ruushka Moscow Monastery Donskoy munaaradaha qadiimiga ah iyo gidaarada Lebenka taawarkii ayaa la bilaabay in la dayactiro si aad uga ilaaliso munaaradda burburka waxaad u baahan tahay inaad xoojiso saldigeeda darbiyada ayaa hore loogu rinjiyeeyay casaan iyo caddaan dhisayaashu waxay soo saareen lakab ciid ah oo qoto dheer ilaa 1 mitir iyo bad waxaan arki karnaa waxa dhulka hoostiisa ahaa darbiga waxaa ku yaal meel bannaan tani waa heerka qadiimiga ee dusha dhulka tani waxay dhacday mar hore oo tani waa heerka dhulka hadda ee kaniisadda waxaad si cad u arki kartaa halka uu heerka dhulku ku yaal dabaqadan waxaa qariyay karo kaliya qaybta rinji ayaa ku dhegtay dhulka korkiisa wax kasta oo kale waxay ahaayeen dhulka hoostiisa aynu sii socono oo eegno munaaradda albaabka munaaradda ayaa ka hooseeya heerka dhulka casriga ah waxaa laga arki karaa hagasha loxyada albaabka looma qodin dhererkiisa caadiga ah kii dhifka hoose ee daaqadaha ayaa sidoo kale ka hooseeya heerka dhulka waa heerka uu maanta cawsku ku baxo qaybtan waxaa lagu daboolay karo sawir hore oo meeshan ah oo la qaaday bartamihii qarnigii liganaad daaqadan gaarka ah waa halkan waxay ahayd inaan hoos u qodno ilaa heerkii dhulka qadiimiga ahaa ka daawo gudaha munaaradda dib u soo selinta waxay aad uga caajiseen inay hoos u qodaan heerka dabaqa qadiimiga ah ee dhabta ah hadda waxaa timi qaybta madadaalada waxaan u dhaadhacay heerkii oogada qadiimiga ah aynu eegno qayb ka mid ah jidda tani waa ciid iyo doobo lakabyadu midabkoodu wax yar bay ka duwan yihiin laakiin hubaal waa jiid lakabka jiida dhaqameed waa inuu noqdaa mid jilicsan oo madow laakiin waxaan aragnaa cidiyo dhoobo waxaa jira lakabyo madow oo ku yaal qaybta jiidda kaas oo lagu magacaabi karo lakab dhaqameed laakiin lakabyadani waa khafiif waxay ku dhex jiraan lakabyo waaweyn oo ciid iyo dhoobo ah lebenjaban ayaa soo galaa kaniisad qadiimi ah oo ku taal bartamaha Moscow ayaa lagu daboolay lakab qaro weyn oo jiid iyo dhoobo ah